Alafko iskem bado meslayi bukhataro asobiyadu badla agha gadigila Alafko iskem bado meslayi bukhataro asobiyadu badla agha gadigila Isiyo wanagban Kubu'a'u'l-layo Ilmi ba'an kubarila Aashiqo kuyahay Ilmi ba'an kubarila Aashiqo kuyahay Isiyo wanagban Kubu'a'u'l-layo Isiyo wanagban Kubu'a'u'l-layo Ilmi ba'an kubarila Aashiqo kuyahay Ilmi ba'an kubarila Aashiqo kuyahay Ma'ayyaraya dubo Sidaati wa'ulustiyo Ina wada'awayna Sidayi acabille Nagib wax ma ka codsada adigana baahida badan ii su'aashan ku nahay maxuu bar codsan samakeel warkaa maxaad rabtaa in iska daa sheeg waxaad u baahan tahay gurigan cilada afraad ka sac waan ka caajisay in yara waqtigaaga ka mid ah inaad isiisidna ma ogolid wiilkayga yaraan weeshanayna hooyadaabaad u geysay ehelkayga asxaabtaydan u tegi lahaana ma ogolid maxaad sidan igu ciqaabisaan kugu sameeyey taad keenta waatii kala ka daran waxa aanu kibir baan arkaa wax kasta guriga kuu dhigay maxaad dibadda uga baahan tahay ma wareeg baad u ooyeysaa hadalkaygoo dhan waad bedeshay aan soo wareegaalaystana kuma odhan waxaasoo dhan iska dhaaf wiilkaygiira uunu baahnay ii soo celi inantaada isu mahaysatid haa iyadana waan kaxaysanayaa hal sana ha gaadho intaa sanadka gaarisa kariya kula joogta ku biyacab halo kusoo dhawo walaal carwada alnajax waxaan doonaynaa inaan ku diyaarino gogol odigaagu nagu kaabilamiyay waxaad noo sheegtaa midabka aad jeceshahay madowga yacni waxaan kaaga dhignaa madow gogosha midabka aad doontaan ka dhiga muhiim iyo ma aha laakiinse waxaan kaaga jawaabay su'aashaadii weydiisay midabkaan jeclahayna waa midabka madowga okay gogoshana waxaanu kaaga dhigaynaa madow waad mahadsan tahay waxaan ka mid ahay dadka xiiseeya midabka madowga ah ilaa yaraantaydii waxa aan jeclaa wax kasta oo madow ku suntan yahay laakiin marnaba isma lahayn noloshaada ayaa madow geli doontaa qof aan farxad ku siinaynin waqtina kula qaadanaynin dareen naxariis lehna kuu muujinaynin inaad guri weyn oo qasri ah kula noolaato cuntada ugu qaalisan aad kula cunto waxaa boqol jeer ka qiimo badan adiga oo qof xabadda roodhida meel cidla ah kula qaybsada
وحايكا كان قدر وحانيكا كافوغي قدر لبدا قد تدحوذن وحانكو هاي قلبكي السلام عليكم. وعليكم السلام. اسكورا مهد. وان في عنها. واتموقف كلها اللي سام. waa aniga nasreen ima garanaysid maya walaal kuma garanayo nasreen waa tuma waa aniga mahad nasreentii idinkoo yareer aad meel ku soo wada korteen ima xasuusatid miyaamahadow Oh my god Nasreen Ahmed Umar Aha mahadu Isma lahayn laakiin si naftiga mahad ayaa ku aqoonsan weynaya Waan ka xumahay Nasreen inaan ku aqoonsan waayay La yaab ma laha inaabti taban sano ka hor bay isku keen dambeysay taban sano waa waqti dheer inaabti haa walaalo waa waqti aad u dheer ayay nasreen sidee tahay iga waran xaaladaadii waa hagaag nololeed halkeed ku nooshahay imika waan fiicanahay mahad waxaan ku noolahay Hargeysa Nasreen iga raali noqo subaxaan idinka soo tagay kuma sheegin bixitaankayga waan jeclaa inaan kuu sheego laakiin way dhici weyday iga aamus mahad sorry naft mahad walaal halkee baad ku qarisay muuqaagii toban sano muuqaaga ma arag codkaagana ma aan maqal xaggee baad iminka ku dhuumatayne iminkana xaggee baad ku nooshahay kama dhuuman bay naabtay markii aan abbaa isqabsanay baan gurigeennii ka soo tegay intii hore gebedii baan ku noolaa iminkana suudaan baan joogaa wax ka bartaa Masha Allah, waan kugu hambalyeynayaa waxbarashadaada hambalyo. Mahadsanidin abti. Laakiin walaal mahadow, weli ma guursateena? May weli maan guursan. Sax, bagaanad u guursan. adiga ma lagu guursaday nasreen may inaabti weli sax maasha allah laakiin mahad maxaad guursan weyday walaalo adigaan ku sugayay inaabti mahad
أدوك محادو قرسون ويدي نسرين أدوك أنكسو قيدي وأدوك براجيس اسما لحين نولا شايدة محاد بديبو أركي دونتا وقادن وابين ايغوتا si kasto loo kula fagaado hadii la nool yahay waa qasab in marka la is arkayo mahad ninkaygii baa albaabka garaacaya ee waa inoo iyo markale wallahi maalgu gursaday nasrin habeen dambe baan ku waramayaa in aabti ee waa inoo iyo mar kale khayr badan baan ku dhaafay calafkoo iskeen bado meesh la iigu ka daro cusub iyo dhubad la cagahaaga dhigila calafkoo iskeen bado meesh la iigu ka daro cusub iyo dhubad la agahaaga dhigila isi iyo wanaag baan ku bucaawilayo isi iyo wanaag baan ku bucaawilayo ilmi baan ku bari laa caashiquu ku yahay ilmi baan ku bari laa caashiquu ku yahay isi iyo wanaag baan ku bucaawilayo isi iyo wanaag baan ku bucaawilayo ilmi baan ku bari laa caashiquu ku yahay ilmi baan ku bari laa caashiquu ku yahay.